بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي ونكسن خيارة قيمة بدنا هودنا جلسة عطاء إيميل كستات شوكتان هل كان وقت تلفيشن كقرن كسمال لنا استوديو يسمعنا هذا الجلسة وحنت كسر دواتان مركلة برنامج كدوضة تلفيشن كهذا أنا خلاء أعتقد دواتة تلفيشن كقرن كسمال لنا برنامج كدوضة تلفيشن كوحن كوع السنة مسؤولين سياسيين أقوياء هن يدت كأيك قوضة ترى هذا موضوع عسي أنا مركز سكر فين إنه أما أقون دير هذا ولا موضوع مركز سيل لقى ولا هذا يوم waxaan barnaamijka ka hadlay doonaa arrimaha aqoonsiga Soomaaliland iyo dowlad Soomaaliland madaxbanaanida dib loo soo noqday sanadkii 1999kii waxaan madaxbanaanida Soomaaliland ay geysiseen soo martay marxalada farabadan oo markaas mid walba waayeyd iyo waqtigeeda lahayd waxaan dalka Soomaaliland ka hirgelay doorashooyinka la dambeeyay iyo dimuqraadiyad sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo bulshada reer Soomaaliland ay sameysato waxa sidoo kale jiray dawlado kala duwan kuwaas oo xiriir caalami ah iyo mid gooniya bal laha wadamada jaarka iyo beesha caalamka hase yeeshee Soomaaliland 25kaasi sano kuma ay guuleysteen aqoonsi dhab ah ka yeeshay beesha caalamka kaas oo markaas ay raadinayso dadka reer Soomaaliland hadii gudaha dalka joogaan iyo hadii xukuumadda yihiinba wax ay ku wada dadaalaan sida arintaasii looga mid dhalin lahaa inta ugu faraha badan leh waxa dhax dhawaaqa xukuumadda ka soo yeeray hadii jiray in qof walba noqdo safiir u dooda qadiyada Soomaaliland taasi oo ardayda wax ka barata dalka macallimiinta wax ka dhigaya aqoonyahannada inta ay ka hawl leeyihiin wadadii loo mari lahaa arrimahaasi waxaan barnaamijkan ku falafa guri doonaa 25kaasi sano aqoonsiga Soomaaliland wada ay ka yabeen u mareynay sidaba aqoonyahannada reer Soomaaliland uga hadleen arrimahaasi iyo mowduucanba waxaan ku lafa guri doonaa isla doodani waxaan waqtiyadooda qaaliga uga mahadcelinayaa ardayda sanadkan masterka ka diyaarinaysa jaamacadda New Generation oo ardaydii ugu horeysay ee mastertaasi ka diyaarisa macallimiin iyo aqoonyahanno kala duwan oo meelo kala duwan oo dalka wax ka dhigan laakiin masterka xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda oo arrimaha siyaasiyadda la xiriira sanadkan markaas ku guda jireen jaamacaddaasi ka gabagabeeyeen ama arrintaasi ay dhameystaan waxaan noqonayaan qaybtii labaad ee Soomaaliland oo dhan marka la eego dadka laga yimaada jaamacadda Hargeysa oo ay ka baxeen isla sanadkan horaantiisu ardaydii jaamacaddaasi dhameysay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ay noqonayaan ardaydii labaad ee dalkan u soo baxday arrimaha noocaas ah ku takhasusay masterna ka diyaarinaya taas oo marka la eego faa'iido weyn u yeelan doonta Soomaaliland inay yeelato diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin aqoon u leh heerka caalamiga loola xiriiri karayo waxana ay sameeyeen aqoonyahannadani daraasad ay ku ururinayaan bal wadada aynu socono waxaan isla miiska telefishinka aan ku lafa guri doonaa bal waxyaalihii uga soo baxay mowduucaasi ay markaasi ka ururinayeen siyaasadda Soomaaliland ay ku waajahaan arrimaha aqoonsiga iyo xiriirka caalamka ee diblomaasiyadda intaba waxaan hadda igula sugan yahay studio telefishinka qaranka Soomaaliland oo dhamaantood baan ku soo dhaweynayaa kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliland aan waqtigiina qaaliga aad igama celinaya haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig waxa ay la fadhiya oo markaas aan ka bilaabi doono Cabdirasaaq Muuse Faarax oo ka mid ah ardaydaasi masterta diyaarinaysa iyo macallimiinta kala duwan ee dalka oo dabcan aqoonyahanna ah sidoo kale waxa ku sii xigay Idris Cabdi Xirso oo isaguna ka mid ah isla ardaydaasi uu mowduucan ka hadlay iyo lafagurkeeda ku jiray sidoo kale waxa ay la joogay Jeneer Xuseen Ibrahim Buuni oo isaguna markaasi ardaydana ka mid ah siyaasi iyo aqoonyahan badan kusoo shaqeynayay iyo Axmed Maxamed oo si fiican aad wada garanaysa oo isaguna siyaasadana kusoo jiray laakiin hadda ardaydana ka mid ah dhammaantiinba kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliland mar kale sida aan tilmaamay wax weeye mowduucaan ka hadlayno daawadayaal mowduucaasi laba ayaa markaasi loo kala qaaday qaabka Soomaaliland ee aqoonsiga u raadinaysa oo wadada inuu marnay sida ay ula muuqato maqaabkii markaasi ku habboonaa beesha caalamka inaga inda diidan mise inaga laftirkeena u baahan inuu wax ka bedelo qaabka waqtiga kan inuu raadinayno oo dooda labadeeda rukun ay ku fadhidaa ay noqon doonto Cabdirasaaq iyo Idris isku aragti waxa ay ka yihiin dabcan dhinacbay ka noqonayaan bal Soomaaliland wadadan marayno 25kaas sanaa aynu soconay wadadii saxda ah miyey ahayd iyagana weydiin doonaan dhinacay ka eegeen xagga Injineer Xuseen iyo Axmedna iyaguna dhinac ka eegi doonaan Cabdirasaaq iyo ku horeeya waxaan filayaa inaad eegteen bal jidkaynu hayna inaanu ahayn malaakii loo baahnaayo wax kabadal u baahan yahay ugu horeyn Cabdirasaaq Muuse waxaad ka warataa goorta aad bilowdeen ba warta inaad arrinkan baadhaan iyo fikradda adag iyo Idris isla qaadatay bismillaahi raxmaani raxiim marka ugu horeysa waa meel celinaya dhammaan telefishinka qaranka asxaabtan saaxiibadanahay aan dooda ku wada jirro iyo markaasi jamhuuriyadda guud ahaanba in the same way markaan u eego nidaamkan scientifically inaga inuu eegno ka baxa dunidan la yidhaahdo apolitics ama siyaasadda loo yaqaano inta badan iyadu isku dayda inay xaliso xaaladaha markaa la deriskaasi degdega u xalisa inuu eegno aqoonta dhabta iyo dunida dhabta ah in daraasaad dabaho cilmiyaysan ku eegno run ahaantii nidaamka aqoonsi dal uu yeelanayo iyo wadooyinka loo marayo markaanu ku salaynay aqoontaan dhiganayna loo yaqaano xiriirka caalamiga iyo siyaasadda waxaa
يابا فربضان او اما تكنيكال ها هادين او فرسماها هادين او ان وحلو يقان انتر استيت كونسترنتس عقوضا وحيابها وضنك البديه سيئ لقمدا كتشرا ها هادين وحيابا بضان النوع عاصف دنا عن حرير كعالم يوم كده بدأ الله بحاد مدينة سامين بدل خيارنا يعني أيها هالكاس نوجم مغضي والناصر بحاي حيا بح ناصر بحاي وحكم دا عن أقانسية دولة دي هي سبدري وضع كما مولي ودي ولي بقى سي دور كده جوا نحسن يلا إيش كده يسنى هشوف أي سمين يسيا وحقوت في عمبي مل بيجاد ياتليستي waxaan dareemi karaynaa marka in caqabad adag oo international community ga xaqoodi ay jirto oo mar walba aad mudayn in gidaar aanu ahayn sidii aynu doonaynay ama furayaashii de kiiski aanu baahnayn in uu isticmaalo ay samaha wax ka khaldan yihiin marka laga hadlayo xiriirka caalamiga ah de facto iyo de jure markay leeyihiin interior affairs ka arrimaha gudaha ayaa formulate gareeya siyaasada arrimaha dibadda siyaasad arrimaha dibadda iskama timaado ilaa wadankaasi uu xaqiijiyo awoodaha uu leeyahay xuduudaha uu leeyahay dadka uu leeyahay oo unity gooda midnimadooda united goal wax leh ay jiraan waxyaabaha contradictory ee keenay kara gudiska jiro dhan waa adkayay taasi waxay simplify garaysaa ama ay fududaysaa runtii in beesha caalamku baahida ay ka qabtaa ay badato in marka aad adu capacity building iyo dhaqaalaha dhisto wadanka aad xuduudisa dhisto bulshada dhisto resources key khayraadkii production key aad dhisto lagaaga baahdo marka economically strong nation aad dhisto institutions themselves oo wadanka institutions ka fulineed ee wadanka ka jira ay noqdaan kuwa adag oo nidaamka sharciyadeed ee meesha yaalla ee dastuurka ku qoran ee quruxda badan ee wasaaradu leeyahay loo fuliyo practically or into practice loo bedelo innagoo ka xisaabtamayna ku xisaabtamayna markaasi nationka ama ummadan in iyada awooddeeda iyo muruqeeda iyo maalkeeda isu geysto iskaashato lagana guuro waxyaabaha imkaaniyaadka yarade dabcan la isku halaynayo wax scientifically qaabkaas marka loo raaco wixii waxaa xaqiiqa ah in Somaliland ay noqonaysay state de facto recognized by themselves iyagu is aqoonsaday oo imkaaniyaadkeedii waxay u dhamaystiray baahideeduna ay yaraato beesha caalamka ay u doono misaan wax weydiinsa taasi marka meesha ka baxdo waxaa imanaysa baahida Somaliland loo baahan yahay baahida Somaliland loo baahan yahay as an NGO bay haddana inoo xiriiraan marka hadda territorial integrity ay waan xaqiijiyay xuduudahaygu waa adag in dowlad waa la xisaabtamaa yeelanaya waxaan la xisaabtamayaa beesha caalamka waxay iga doonayaan baan wax ku xirayaa muxuu ahay dhigooda ama desirable ama muxuu ahay ummadda u qalma ama siyaasadda waddanka dahabba sida ay boolasigeedu u yahay wixii ku bedelmi kara waxa marka inaga marka aad eegto gudaheennii baa u baahan baad leedahay marka inagu marka de facto xaqiijino oo territorial integrity la xaqiijiyo dowladnimadii ay adkaato dhaqaalaha weliba waxa ugu faraha badan waa dhaqaalaha iyo bulshada in la dhiso maskaxda dadka in la dhiso citizenship wax leh la abuuro ama aqoonta madaniga ah ay dadku fahmaan wadaniyadda iyo wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo sharafka dal ama identity ay leeyihiin waa ku soo noqonaya baahi badan baa aad shidan ku soo noqonaya Cabdisaaq Xuseen baan siinaya marka isaguna qaybta kala marka Xuseen la eego arrinta Cabdisaaq uu ka hadlayay ee la eego 25 sano oo dalkan doorashooyinka ay galeen oo arrimihii looga baahnaa wadda lagu aqoonsan lahaa dadku buuxiyeen oo oo arkaan dadka reer Soomaaliland waxa xaq u lahaa inay ugu dhameystiraan laakiin beesha caalamku ugaan isku diidsiinayso idinku aragtida xaqeed ka eegteen oo taasaa mid ka soo horjeedada Samsung ku waafaqsantay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي هذا نقول ما هذا نقيا تفيق قرنك ورنتي عاو كان يسكن السيجي وأنا رنتي أرمها هي نجمة قن أما ما ظلها هي برنامج كذا نجمة قن إن سنا أو كلدت كسكولاريسكو أما بدت كأقانتا أهل كهو أهل قطرنا يناي أقان كل يهمو حالها حظ يا مروح siyaasad ha noqoto ama xiriir caalami ha noqoto in ay doodo noocan oo kale inta loo qabto aynu bal kaga doodno in wax iska nilaahno aragtideena araarteena sideen u soconaa meen saxsanahay waxba inaga khaldan maxaynu improve kareyna saani baynu soconaayo waxaanu u baahanahay inuu speedka kordhino waa runtii arin aan hore u jirin oo runtii una baahan in aynu runtii samayno aad baan gaar ahaan adiga
حاجة ما حد نقينا يقول عن تي في غرنك أن رنتي وان كجد ونحي صحيح في عبد الرساق فكر كاس سومالي لان from 1991 وحين وقين إن دولة ذكر للدول أو يو دورشوين كل الدول أي كاسو هير قلة مركا عين ولا أن هاي دورشوين با كاسو هير قلة دولة ذكر للدول بيس سو بدلي مركا لا يقع دولة ها اعتراف كحيستا إذا قال أهان دسان عدود أهان دسان واحد رساق وكسو شيء كيو دنا حيستا هذا نأود وما له واحد عين صوتها سنين وصاغ بسمي هنا قبصلا وحيابها يعني عالمكو نو أمانه أما بدل ما كان سياسة العالم قال لك شيكين أيوه أفريقيا لقى شيكين يقول لي هون في أفريقيا لقى شيكين أيوه وحيابها السمال لان مروا بعرب كلوا وفتم بعرب كلوا وسوق هذا وأما ذحوينه أنتو دور الشقة بتو سيد المقولات يا دور شديد وريجي وقولي بحكومة دي حزب الحاكم كين تو حزب معارض كهلو سيد المقولات جديد لو وريجيو وأنا رنتي يقولها عين وكادنية وحيابها عن دار رنتي أركينه إن إنه قبسنا and ويشيران باهية فربضن أو مركز الله إيه سكوب كا جودات كو إيهكتو أما بعد بربردي كوسا ميسو وضمدن شاركا عين لنا حي إيتوبيا إيو جيبوتي إيو يمن إيو كينيا إيو وحيابا بدن وحيابا ديماني ويشيرا لكن هذانا من قياس كا جا وحنا قنايا أنت عينو شرنو حاجة عينو كسو بلاونايا نانا دالك يا هالجنكا يوحاينو ترانسامي. Is it going good؟ مثلا بين وحوضنا نسوي حباينا قديما. تن انو جودهن internally. اينو تايس لك رانو مكاين تايس لك انا دبلت اينو رميهي دبلت فورينا فايس كيما اينو وحكا جراتن. صح. مكا صورو يانو وحنقبا. إن رنتي أينو ثاني وحوط نو ثاني نو حنو وكسو نقنا يا الله وحن كنا قديم مركز إدريس عبدي إن مركز لبلا ريموت بعد أكتو كل ساعة قاعد ساق بدنا إيش نقنا سال لكن بحكم الدفاع صار تلاس حسين بسم الله الرحمن الرحيم مركز هري وحن وما حنا ضيع تي في قرنك مركز تي فرصة النسيج قارقة إن ورو وكل عسنا هي عبد الرساق برضو وحن كل عسنا حسين markeenu ka hadlayno siyaasadda arimaha dibadda waliba ugu horeeyso mudnaanta kooban waliba aanu siinayno ixtiraaf raadinta arabka cabdirsaaq waxa ku dhuftay 25 sanadood baynu jirnay intii aanu la soo noqonay xubnimadeena 25 ka sanadood waa muddo aad u dheer waa ruuc qarni waa inaanu isweydiina maxaa khaldan waxa way khaldan yihiin waayo ixtiraaf kulma hayno maxaa khaldan deeta aanu saxna wixii aanu scientifically aanu soo baarnay ama aqoon ahaan aanu soo baarnay marka saxna waxaan marka Cabdi Rasaaq oo anigu waan u arkaa in ay wax khaldan yihiin dadaal uu jiraa inta uu wasaaradda arrimaha dibadda way jirtay wasaaradda arrimaha dibadda oo qaabil san gaar ahaan arrimahan siyaasadda arrimaha dibadda way jirtay Cabdi Rasaaq baa arabka ku dhuftay waxa aasaas oo ah siyaasadda arrimaha gudaha waa aasaas waa foundation waxaan la dhahaa aasaas buu tahay سياسات هذا أرمها قدو أرمها قدو هذي خربان تهاي أما وحكة خلدينهين عالم كائن وكشيء كائن إنه كدون الاعتراف وحرون يانو ماشي وحباك خلدن ما صح سنة مركا صدق حيوان كصورون إياه مركا لقاه الله يو نمان سياسات أرمها قدو أي تعريم هذي ولا بقى إيش عالم كوا حي أذو يا جان كو ستيت كا كوفر منك دولة دي شرتها دولة حلو جمد تهاي أو ما مشى ضد كا أي لا هذا هيدت بعشرة ماشى بوبيليشن كا لبا مثلاً rule of law حكم أنبا كلهجة شروع كلهجة وهذا وخدمني كمدحويني هي بريس أنبا يعني وسير كي وخدمه هجتة وقبتها بس rule of law قاسي وحكي لك الله بقى rule by law هي rule of law rule of law هو شروع ده عالم قال لدكتور قبتها مدحوينها إلا حكومتك أو جهازين rule by law هنا وكأو سمايستو مدحوينه أنبا وسيرك وسمايستو كل قيو staff كيس أنبا شغالي صار كامر كلام أولن كرو وش وحي لوبا هنا رول باي لوجاس واللوبا هي إنترنالي لكن رول فلو قال لوبا هي قبل كسرت حادة وحوي ديمقراطي ديمقراطية جوا حلاها accountability والله اسمك لا أنا ناوي شيء ديمقراطية جمر كانوا كهلا إن بدك حوقة تانو election دور شوين بوقة دور شوين ما وين سفر سوسيتي كي شغينا يا وين هوين كي وح كله يهين لأن يردي وين وح كله سوقي وين فري هاي صدق هذا اسم مر كلا جا أركان إيش عالم كواي أركان إن سد حاسو ده كاكا شقينا يعني واحد بدنا بيشود ويان مركا اعتراف كين رود في مغناشيز واحد بدنا أي صد حدا عن صوشة أو كلا ددي ماني أي سامين كلين إن اعتراف لا يعلم
إن شاء الله ونقلنا مكانو ديبا أحمد محمد صدح لي أركتي هذا مركز سوق كامتو محاك عقا صوب حيو أدو أركتي كل حسين باط هاي محاك كنت دفاعي ساعة تلمامي إدريس بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء والمرسلين نهرتا كل كورة إلهي بام مهاد سكالي الحمد لله مهاد إلهي دبدي وحن ومهاد علينا تيدي قرنكا قرنا عبد الرساق وعاوة فرصدا نوغن عنا فرصدا هلوبا هي هي وحب موضوع عنا قهل لن يقار خلاب ومشادو اختروا لها إلا قهل مو وداد كلي وإهلا إلا ويديا وح وما إفلان قيانا يتحي كلي يكون أي مهم ونهان لهذه مرة بدن لقوع العليو هدي عن موضوع عن لبضا لنعبا عن كردا دعو عن إيغو لنا وحن قوة فرصنا هي صاحبة دي وآه سياسات داريما قدها ايا جانجو يسد بدا واصح لكن معناها لبي يلابات شن يلاباتن سنة دبديد انان هدن السويدينو انان محان اعتراف وهلوين اما لين اعتلينو اعتراف واي يعنو وارين يدن مهيمة وانقر حسن هماي محال انو ايرلي هورول السويدية محال انو اعتراف واي وحن لكن كقدوان هاي وحليهم السياسة العالمية جوا حيكون شان جويان أركتيا وحلا تيوريس وحلا جاد بيكون شان جويان مرخ إننا جوا حلا استس كواجا إننا جا حالة دي من الدول الدماء علينا أي هذاي إجنا وحلا وديفكتو مرخ واحد تبتلا برضو نوع أو أي أولاد دكمان أو أي ليهين معناها وهالشيء إنه دكان توس مرخ الله دكان ذكر يروح ليهين مرخ لماك واحد كريتيكال تيوريس كاستعماله عرفتيها عالمي جا كوكلا إيه استعماله وحليه هذا قصتي هذا قصت وان الديفكت ويجتة مرجع هذو قصبتين الله بقده وقال له شيء سؤال الله هذا شو الله كرنتو إيه لكن مشكلة دو حوي إنه هو حسلين هاي وان سمعني مالها all the best things أنا كنت سكرنا إلى الستيد هاي إلى كنا هاي ورنتي مهم إلى إيجو فول أوف لوجا إلا قالوا ليبرال ديمقراطية قال ليه قال ديمقراطية قال ليه قال ما إلكشنز كنيو حنا ليه قال لكن تاسنا ما نكون كرو يعني ده حاله ما نكون كرو وما أرد كرو إنه هو حياة إلا 25 years after إنه أقول سن له هو حوي وارين ما internal كيم خصيصا وين أرجعنا الصومالية وأحبه كتير وأنت ديمقراطية كتير وinternal governance كتير وأنا أحبه كتير بقى إنه وقصب يعني إنه كم نقوم لكن أردت واحد هاي وح إنجا إنجا قال دليل والله دول دي إتهم يتيكو الرئيسي يتوك الصوت يبدو واحد إيفرت يتدال يأدوكو بحماي فربضن إن أقانس بشر العالم كهرباء وحيا وضدي أن وضدي نكو علين كو علين كو علين وحا هاد إلا بدبدلو أولي رام حين نقرأ وضد إهل الله إذا هدو ورم حين إنجا قال دان أولي سويدي وحانو سلايا هاي إنت خلالا واصح لواك مودان سليه هاي وحان لو أدرس كيس ليهين قاب كي نقول لفتين الورق من إنكو هرت لفتين مو إن عن السوق نقولنو استيت شراء ودولد نيمي سوي هسه أو عن كبح نو كحنا شه أما تبدل سيجا وحلاي هذا عن سليه هاي عن ويك عن سكدي جنو واحد ضعيفة أو كويل هاي لها معناها سلام مساكين إننا هسند الليلينة كتير سنانتي كتير سنانتي إنن كبح نو عن نقول دولد تبينا عن نحنو عن قاب كي نور للقرن أنا أقول أديد له أوستر سالهان نبه بين دوت حكاية لا هي هذا عالمي جوا حي نو بس هلكن شو جوا حي نور نقمان ريجن سوماليا واحد واحد تجبر كمل الصومالي وينات ليش بس هذا واحد يقول لي إن هذا نبل شذي عالم خيان واحد دوينا كل كن كل حشوا جابوا كارب بتكرر في ريجن سوماليا كتير سام هذا نات عالم كدوريس هذا اللي هي تهك أركاني جاب حكوت رأتك إلا الستيتس هيك ديفاين كريسو واترى هذا هو ديفاين كريو حتى هاي واحد لو قرا إن كوس ما قابحين تاني قاعد يسخلي يسون هيبا نكون قلدين ولي هذا أنا أدرس واحد كمدة Universal Declaration of Human Rights كم كيسو صار من 1940 something وهاكو ترى قدر في كل أفريقيا دي نكون قاطع فرا self determination وهاكو ترى قدر فرا self determination إن أمتك استوى أدوك ماشى أي شغل يو قاعد كده يسخلي قاريس دولت يما قاعد لا بحيان يو عيو أي سكليه، وقلب خير حرني بدل أفريقيا الدنيا تيجي لكل الجمهورية كوا يكون دورته،
إذا ذنب هذا كله كترتين أنا كنوا له هالكلية مركا إنك وحين استراتيجي كل واحد إنك قلتن بانسليه فوريوم بوليسيين وأوبا هني ما قستل ريفيو كريم و every 2 years every 3 years أنت الريفيو كريم أوكي أوكي دبلوك ما قد قلنا أركتي أصلا ما قلنا يمكن ما كعب قرد عن وين قد قيدونا أساق وحين من السمر كا أركتي أه ودم مفرب بلام وأنت سمعنا عشان إلى تجاه سنة شرتي لا قوس ريبة شرو سود السودان ودم بيسي شن يلا تكاسس سنة نتلمع من إن الصومال الآن جيد جامني جيد دربوا حكرت سيري أي ده قرني مني دور لما يصير لايد وحدود هذا اللوسو كلها بابليشن كي وحي أنا وي وي سورة جريسي لوجا بحنا هسا يشوف حايدات كو أمسي إن شرتو إن الديدة بيش عالم كو الصومال الآن كين الديدة سو لقى قرصنا يو حق حق والله حيد مهامر كذا دقوا كلا دارين تاس أوكي هذا يضبط مع سنت عبد الساق أرنتن كوساب سن أحمد بني يرهرت هذا الكيسيان وتحراعية أذ بنقول رح سنة هذا لف عن بيجي لكن الصومالي أو كلب وساق عطي شريتان كقنصية دواس إكزست ووحرق وشريبه هاد ما شرته دولة دهان دفاعي سلسة عيا الشجع أحمد وكم هالسنة هي إن دفاعت أي تاي واحد كبر شرته هالكاس يضع وحن كوسالين أمريكا يونيتي إن لهلو ومد نمضوا أي تحيي تكفوباد المركز تنا صومالي كيف هي سنة سو weaknesses كان weaknesses باتشرة وين نسوق النهاي there is always what we call global community بمعنى communities بس ده صار إنسان يتوني ذي مقسم بين نقطتي ميرا البوحة كتشرة يوحيا بها الشيء جي واللوجيا حقائقة مركا إن لغوص هلا يواقع ضبطها هي تشرة جذها وضن كإن لحوتشية دقاليه سيو integration كام حرير كبل شيء يوحول قبسي أضط كان تحسينا ويفوضين صاصيدي يهدر أحمد بشيء يه territorial integrity أي حق يشين صاصاب تا بل شك استوى self determination كذا مركي جوان كجاري سامو جوان جاري ستير وحيكو حرن تهاد بس إذا أي أي ضط كا وضن كونيشة ويدقين أيه هالشي أنا مو دم يستان وحبلن بلع دم يستري وحيابه دمن سوى وحيابه اللي قف عيدي سنها حقائق ما كنت هذا الله رنتي لغوص وقبان كرا ومرنا لغا دالين كرا وحين دريم كرا نان قبالة دانا ودالكينا كميدا لغو مرسيني هاي ودن قبالة لغو مرسيني هاي قران تحاي هاو ديس كريتك السيسيه كيه قد بيسا محاد كو قان عنيسا انترناشنال كوميونيتي محاد كو قران مركا كان ناس وفر يستيه لهذا سيدان عنا هاي بروبلم كان هايستو حوان طبايا وقال دم بوكي سورتي مركا وحا مركينو ميل سارنو يعني ويكنسيسك الصومالي اي كفايد waxaan qoraya mid meesha ka baxay totally ayna xaqiiqo u gudubno oo dhaqaaleheena iyo nidaamkeena ay ku bixino waxa ina soo dhaweynaya international community ga maadaama imikeeniga soo jeedaan waxyaabaha south sudan oo kala markan soo qaato tusaale ahaan adeer saad abdu saqleedahay south sudan waxyaabo soo jeedanaya baasha caalamka iyo danag khaas ah degdeg u ay dabcan ka yeelan karaan ba jiray kuwa diimeed ba jiray kuwa muxuu ahaay ba jiray muxuu ahaay waxa la yiraahdo and economic and our resource actually and waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaa jiray marka iyaga way inaga yara duwanaanayaan waxaan filayaa in isku sabab noqon karaan laakiin inagu waxaan ku xaqiijin karnaa waxa weeye war inagu iskaashi iyo dhaqaaleheena iyo wadankeena ma dhisana oo ma ka dhigna mid strong economically and politically inuu ahaay is difaac karo wada kara siyaasadahan iyo dhaqaalahan taasi waxay ino fududaynaysaa baasha caalamku inay wax naga dhigaysato nidaamka kale la marayo in la sameeyo wax la cilmiyeeyo partitionada iyo nidaamka lagu la xiriirayo meelaha markaas baasha caalamku ay u xil saaratay heedaha sharciyadeed adeyn kuwa institutional ICC iyo kuwa kale ee waxa ay laga garnaqsado intaba xagaana in awooda la saaro laakiin kuwa naftigooda garnaqsigoodu aanu soconayn hadii aynan gudaheenni dhameystirin oo adkayn وي أنسي إجنير حسين أرتدى حاجة صباح حسين بلنو وحقب صنع على الأقل يبيش عالم كوي نجين لديدي سو وي بسم الله الرحمن الرحيم أن أنكو يروه الرئيسية قضب كي ورالك يدرس ويرتها بتاعها rule of law تي حكم كي إيو أوديه الدولدات إيو كردقان كي سي إيو كحكم كي دولد أي كحكم يسي and derechooyin ka kala duwan runtii weyn u leenahay oo mar dhameystirna oo afrika marka hadayna la compare garayso meel rule of law ka wada shaqeeya ma jirto and demokraadiyada markaynu ka hadlaynaa
dimuqraadiyad ma aha oo ku raacsan doorashada kaliya tan ma aha waxa waa figure kamida doorashada dimuqraadiyad waxyaaba kala far badan ba jira oo basic needs ku ay qayb ka yihiin aan marka waatan waxaan leenahay xukuumadda weyn leenahay baarlamaanka weyn leenahay guurtidii weyn leenahay upper house kiya maxkamadii sare weyn leenahay oo go'aankii u dambeeyay leh oo waa jaranjarooyinkii deegaanka la dambeeyay xukuumad sharci dejintii iyo xukuumadii oo de elected oo ay shacabku soo doortay ee baarlamaanka laftirkiisu waa elected waqtigiisu ha dhamaade iyo maxkamadii sare ee marka nidaam ahaan weyn u dhisanahay oo siyaasada arrimaha gudaha marka aynu leenahay ee waa run wan ku waafaqsanahay saaxiibaday in siyaasada arrimaha guduhu ay determine gareeyneyso ama ay ka turjumayso siyaasada arrimaha dibadda wadan leeyahay oo wadanku markuu gudihiisa ka dhisan yahay waxba waqti badan ku bixin maayo iyaga aad u qeexay arrintaas oo taa waanu ka simannahay oo wax iska caalami ah laga wada socdo arrintan walaal South Sudan oo kale South Sudan intii inagu aynu madax banaanideena haysanay Soomaaliland aynu ahayn aynu dhisnay aynu jirnay aynu daynagu gaarkeena u taagnay ay South Sudan la yaqaan yani dad madax banaanideeda ay heshay South Sudan waxaan ku waafaqsanahay in Cabdirsaaq qaratidiisa inagu la mid manihiin South Sudan waxyaabo fara badan oo loo eegayay baa jira South Sudan waxay ahayd wadan la kala jaray oo qaarnadii ay aqoonsi heleen madax banaani qaarnadii dowlad ahaan ay dowladdii jirtay magaceedii qaadatay Sudan aan South Sudan marka diin ahaan waynu ku kala duwanahay dal ahaan waynu ku kala duwanahay deenagu Soomaaliya wadan maynu ahayn hal wadan maynu ahayn innaga 1906kii madax banaanideenii iyo dowladnimadeenii uu la tagnay dadatu waynu kala soo noqon ma aha maynu ahayn hal dalo dee kala noqday ee laba dowladood baynu ahayn marka tii labadii dowladoodun baan iminka jira oo inagu taagnay kala soo noqono marka aragtideen inagu waxa weeyaan in Soomaaliland ahaan oo dee from 1960 Soomaaliland baynu ahayn oo calan baynu lahay dowlad baynu lahay een tii in laynagu ictiraafo ayaa wadada aynu wadnaa ay tahay een dowladihii soo kala dambeeyayna mid walba walaal marxalad ayaa la soo daristay oo aynaan deeda firikale we start from the scratch 1991 oo waa qof kastoo xasuusta waxaynu ahayn waxaynu kasoo bilownay nolosha scratch oo dabaqyadan iyo deeg guryahan iyo TV-in qarankeen dhex joognaa maanta waxaan may wada dhisnay baabaabay ahaayeen marka inagu aan haysanin deeq caalamiya ama bagacan caalami shisheeye oo deynaga caawinaysa wixii aynu inagu gudaheena intaynu isku tashanay inagu dhisanay dowlad inagu dhisanay wadankii inagu wax walba qabsan ciidankii samaysan darajooyinkii u samayna kala dambeyntii ay jirtaa dowladnimadii ay jirtaa xukunkii uu shaqaynaya ninkii maanta ninna maanta intuu laamiga wadada ku istaagaan waxba aad u cabdirsaaq oo dee suxufiya oo tv qarankii u shaqeynu nin waxba ku weydiin karno sharcigii baa jiro dayna kala hagayo ina kala nidaaminayo waynu ogeyna waxaa soo doorashay inuu soo marnay 2008kii doorashadii xisbiga kulmiye iyo dee udub iyo uciid soo tartamay waad ogey golihii guurtidaa taagan markay arrimo khilaaf iyo ay noqoto ishiyo aan isku yara cakiran oo dee siyaasiya maxkamadina go-aankii u dambeysay leedahay marka waxaa ii muuqata in marka sawirka guud ee lagu eego dee wadamadan aynu jaar kalena horta markaynu wax kombeer garaynayno amba isbarbardhig aynu samaynayno waxaynu isku samaynaa dee dadkaynu isku facanahay waxaan uga jeedaa aynu ku wada naalna dee hof africa aynu ku wada naalno iyo dee jirita intaynu soo jirnay intaynu taransanay waxaynu qabsanay waxaynu haysano eenay qeyrkeen haysan oo kombeerisa waxaas aynu ka galayna laakiin maanta haddii aynu nidhaahno ingiriiska ayo Soomaaliland baynu kombeer garaynayna London iyo Hargeysa ayaynu kombeerism ku samaynayna ma noqonayso ma wax dee macquula maaha waa qarniyo iyo de centuries ciigaal ayaynu kala horeynaa Idris iyo arif aan ugu sanooda saxaafada saddex Cabdirsaaq laba qodob baan oranayaa qodob saaxiibkay Axmed baa ka dhawaajiyo wuxuu yiri waxa ugu muhiimsan marka siyaasada arrimaha dibadda laga hadlayo foreign policy waxa aasaasida arrimaha dibadda waan isku dayaan inaan daydayo way qoran tahay baa la igu yiri mar aan la kulmay siyaasiinta arrimaha dibadda laakiin waxaan inshaalla rajaynayaa balan aan arko siyaasiinta arrimaha dibadda qoran wadan markaa si akademishan aan u hadlo wadamada caalamku markay foreign policy-ga qorayaan waxay ku saleeyaan national interest-ka danta qaranka danta qaranku waa inay ka horeysaa maxaa inooga yaala wadamada jaarka inagoo weliba gaar ahaan mid u taabanayna Djibouti muraayadiin ku eegayna Ethiopia muraayadiin ku eegayna Soomaaliya muraayadiin ku eegayna
وارهم ولي اعتراف ما هيسنو لكن ناشنال انترست كاسي اما دنتا قرن انه قرنادا و فيري امبورتنت و مهم فورين بولس كما كا دلانيا علاقات كان لسمينيسي وتمدا عالمك سو السودان ترى العرب كخلفتي و كراسني صاحبتي لكن سو السودان يده كيس كيد كيس اتشيف ابوها مركان كتغو فكرتي صاحبتي سو غوديين وحا وذي او اندورس كرينيي او تاغير سنا ودامد عالمكا قوة دوين باريكن كا نمبر ونكاها وحا كوچري هوليوودكا شركة دان سو سارتا فلمانتا مراكن ايا وذي نين ليلا تشورج كولوني ايا وذي او واشنطن تيجي او ميلول بقراحي او رنتي جيب جاواني جيب دربو كوري سياي سو سيودانو هشو تانا قارا هانا دي بدينا دي وحول باجرا لكن وحاي سمايستين صاحيبو رنتي كدها دعية بوشد عالمكا in la xitaafo marka inagu ka isku dabaqayno arinta saaxiibo badan runtii mayna sameysan hadaynu sameysanayna oo dawladihii kala duwanaa ay sameeyeen waa la sameeyay aanu saaru arkay runtii waa laga dhaqaaqay amba dawladaha maadaama dal dimuqraadiyad nahay markay is bedelno ee dawlad cusub ay timaado wada kale qaadaysid dawladda cusub ee markay imaneysa tan hadaynu dawladdi hore u dub soo qaadano waxay xoog saartay wadamada jaar Afrika gudahan Afrika ay xog saartay dawladdi kale kulmiye markay timid Carabta ay xog saareen waa sax waayo inagu hadii jeer wax la ilaaho Horn of Africa Soomaaliya iyo Somaliland laba meelood weyn u dhaxayna Carabti oo badda ay u diyaan halkan jaar kale nahay dhinacan badda iyo Afrika oo aan dhinacan kale jaar kale labada dhinac baynaad ku jirtaa waa very important muhiim muhiim baa labadaba in la taa in la target gareeyo laakiin in wixii hore dawladdi hore ay dhiseen saaxiibadii ay sameeyeen laftooda in la sii xoojiyo oo gacanta lagu hayaana oo mid meesha ku jirta taa lafteedana waan dareemayay inay dhiman tahay runtii oo ay tahay in la xoojiyo oo saaxiibada dawladda ka horreysa ay sameeyeen in la sii xoojiyo tana waan adkaynayaa iyada lafteeda marka labada qodob inaynu saaxiibo samaysano waaweyn oo amba kambaniyo waaweyna amba sidaas oo suudaan dee ay u taageerayeen qadiyadooda hulburku inaguna aynu samaysano meelo waaweyn shirkada waaweyn ee qadiyada taageera dhaqaajiga dhaqaajiyan absolutely marka aad tago bismillaah tana walillaah wassalaatu wassalaam horta waxaan uun arkayaa in magrees hay issue waa ee aan si academic la noo aan la screenayno oo magrees hay aan eegayno maxaa ay Soomaaliland shay la tan sanado ay atraaf ay u qabsobay maxaa hortaagan ay u qabsobay atraaf uu heli weeyday iyo inaanu eegno uun dhici kale gudisan aan ka eegno si aan u helno inaga lafteenu aan outcome fiican u helno aan u sameyno dhowro ribaan saaxiibada ku raacsanahayo arrinta Suudaan iyo Soomaaliland ma lihi similarities waxa la yidhaahdo ma lihi oo adresaad iyo tirsi iyo xisaab way ka dhawaajiyeen oo ictiraafku marka leenahay maxay iyaga waxay ahayd issue case oo political ay dabada ka wadeen oo backup gareeyeen nimanka tarbiyinta aduunkan eego case-kan inagu ka duwayeen innaga case-kenu dhowr arrimood ma soo galo inagu waan sameynay aduunka laakiin waxaan is leeyahay weli waxay naga qaldanyeen waxyaabada way naga qaldanyeen taa waa dirsaanaan ka dhawaajin sida sheegay weli hadda aanan garanayn foreign policy-ga oo xataa strategy development in laga dhex sameeyo strategy la yiraahdo fair this year maxaan qabanaynaa si halkeen ka target gareynaa halkeen yaan raadsanayna international liberal institutions kan nimanku advocate gareeyay ee institutions caalami ah jira oo waxa liberal democracy institutions la yiraahdo oo waa advocate gareeya dimuqraadiyadda caalamiga ah oo aanan weli hadda reach gareynin waxa jirta jaamacadaha iyo school institutions ka dhigashka aduunka oo aanan weli hadda reach gareynin marka taa waxyaabo badan way naga dhaban yihiin waxaad moodaa inaynu waxyaabo kale aan an output kooda waxay soo saarayaan aanay muhiim ahayn aan ku mashquulay laakiin dawladda iyo tan iyo tii koorso waxaad arkaysaa in dadaal badan lagu muujinayo oo diaspora la ururinayo oo waxyaabo badan la sameynayo laakiin weli hadda aan arkayna wanaaga arkayna weli hadda weli right track weli ma marayno weli hadda waxba inay qaldan maxaa laakiin imi case kii dhigay aqoonsigu dhowr arrimood buu ku yimaadaa wamin sa ta kis ka suudaan oo iyadu interest ama political ahaata ama religion ahaata ama diin ahaata inay cidiko ay dalka leedahay inay ka leedahay economic interest oo dalkaasi resources uu leeyahay oo ay og yihiin dana dhaqaale oo
waxyaabo moorta natural ah oo dabiici ah oo ay ku duugan yihiin oo ay ka soo saariyaan inuu strategic area ku yaalo oo dhulka uu leeyahay dhul strategic oo diyaarada global wars kan brox wars kan isku haysto aan arimaha Soomaalina u yar raadinno eray bixinta way dad badan la daawanayaa weeyaan luqadii academy aanay marka meel position wanaagsan oo la qiimeynayo inagu malihin de waxaan Soomaali weyn ku goonay diin kuma kala goyn oo dad diin soo qabsaday oo Xuseen madaxbanaanina kala soo noqonno wiil intaynu u geynay inagu oo tir kala soo noqonay diin uu intaynu ku heshiin weyn kala baynu soo noqon oo dad muqraysay diin isir oo dad waxa ethnics kala yiraahdo isir ku kala tagay ma nihin dad wada jiray oo kala goyn dad kala dad wada jiray kala goyn ma nihin inagu dana imika dhaqaale oo aynu arkayno oo caalamka inaga leeyahay waxaan leenahay maxaa waxaan leenahay hubo leenahay waxaan leenahay petroleum baan leenahay maxay baan leenahay inuu arkayno ama ay naga leeyihiin hadday jirtana they don't want inay imika inoo sheegaan ma doonayaan oo ayagu ayagu laga yidhi laakiin arrimaha maalgashiga ee shidaal qodideeda kala hadlay waxaan u dhalinay miyaanay wadanka soo wali hadda ma hayno si caalamiga markaynu galo kale oo dadka duudan wali keshis caalamiga galo dib u warbaahin nooga horeysa waxaan kala waa company yar oo proxy company kale oo jira ciyaaro kuwaas ina mala saalaba waxa iska bay waxay wali company company kale ka soo wakiilay ahay brokers bay ahay waan gartay ma hayn heshiis caalami oo company caalam inaga mid labaad concession iska petroleum ka laba company oo caalami ah baanay ol dhiman leedahay Chevron iyo Conoco heshiis caalami ku jiraan shirkadda Scott timaada ayaga dibadda kula hadlaya waxa kulli hadaan mar dambe taabato ama conversation ma bixin waa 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 dood kale yana noqon taas waa dood kale ha laakiin taa waxa la soo dhaqaalaha taas waa dhaqaale inagu waxaan isleeyahay waxaan oo dhaw wax ka muhiimsan ba jira oo iyadu arintii goor isan ka baro ku noqonaysa inagu markaan eegno meel position muhiim ah ku naala caalamka waxa jira caalamiga ah oo muhiim ah haddii aynu inagu dowladnimadeenna xoojino oo intaan ku dawaqsannahay ingiriis muxuuna aqoonsan laayahay waa tuu ibgaydir iska hadlayay waxaa lagu beeskareeyaa foreign policy national interestkaaga adigu way laynama aqoonsanayn ma laakiin waa aad tiraahda Ethiopia maxaa adiga interest ka leedahay dadku ay aqoonsi u yeelan waayeen in waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha keenaya markaas itiraafka ku xiran waa issue waa legal issue waa arrin sharciyeed markasta arrin sharciyeed ay tahayna waxa weeye beesha caalamka waxa weeye arrintaas uma ka hortaala so markasta oo problem kani weyn hor taagan yahay wixii sharciyeed ee caalamka in kula xiriirayna waxay noqonayaan wax ama saaxiibtinimo ama NGO ahaan ama siyaabo yar oo kale lagu siiyo mooyaane inaadan bilateral iyo multilateral agreements aadan geli karin ama treaties aadan saxiixin heshiisyo iyo qoraal iyo aadan heshiisyo geli karin ama maalgashahaadan ama kuwa siyaasadahaadan ama kuwa istaraatiijiyad iyo ciidan iyo wax hadana laga leeyahay sababta Djibouti oo kale inagu xigta resource ma laha waad garanaysa xoolaha dhaqdaan bay si un baynahay dabcan inagaaba laga yaaba marka waxa dareemi karaysa halkaasi waxay iibisaa inay tahay istaraatiijiyad isla markaana uga faa'iideysta service ama adeegyo inagu intaa aan la eg baynu samayn kara lahayn laakiin caqabada legally inuu hortaageen sharciyadeed ee aqoonsi ayaa inoo diidaysa inuu sidaa inuu marka la eegto cabsar aqoonsigo kale Taiwan iyo wadamo fara badan baa jira oo adduunka ka jira oo aqoonsigoodii haddana sidii caalamka horumarkay gaareen wadamo badan la aqoonsi aanay gaarin iyagii loo baahan yahay een South Sudan oo kala darkaysay iyadoo la aqoonsiyay dadka ka sii darto xaalkeedii sidii hore ku dhaantay ayaa la leeyahay marka aad isku miisaanto maanta Soomaaliland horumarkeedii arrimaha ay gaadhay hadiba laga la maqnaado heliba weydo sidii xaalkeedu kula muqalayaan een for example Taiwan oo kala markii soo qaadano een dadka ayaa wax sameystay it has got so many that experience or techniques fara badan loo wax abuuro oo wax sameeyo production building producers fiican beeli wax soo saarkooda iyo dhaqaalahooda waana meel yar runtii aan aad u weyn intay ku taalay ku degayn laakiin dadka meesha wadanka ku nool ayaa ah dad u diyaarsan hanaan wax soo saar wax soo saarkaasina wuxuu ku fududeynayaa inaad national interest-igaaga adigu aad naaxiso
مركبنا حسنا سامين بضم بديال أنا سايوا تندى على سلاركتي لاسون حسينو سات المانتي انت سودو ولا سو كوري سات زاخ شيغي يارو وخل دحا عالم يخني غلا مقن يحي ماركا لا ايغو يو اغريمي هشيانو غالو لكن ان لاغما مقنسي ددك قاركودو هيستا ان سدا روبو كل نمعي نغو سو دايسو ماركي اعتراف لبا غوري لاغتا لوغو سينايو بانكي وخا اسكا دادانين ان فديق فديق لوغو عيشي ددك قاركودو هيستا دي اقوسي لا هيلو ماركا ما حد يقول موقتا ان بسم الله الرحمن الرحيم ارينتا اعترافكا رنتي انت وعبد الرزاق ان شيغي وان كرة عصنا هي أو ميونة تيجي إيو ده هيبدأ إيو تحجرين ت إيو قدرين تدولة نمو أيام بوح يرهين إن مدحوينه هي إنه مدحوينه هني تمريد السمال لان تمرك وضم هذه عالم كتغيو سيد مدحوينه شكله لو سودويني لو سودوية ووحوين وضم بضم بقى قايم في لو سودوية إيو يعني يريد إنه أي ويشرتها أو وده دكت كان إنه صاحب كان لانك سياسة ده كنا إحرير كسياسة ده نقدر حي توبيو كله تشبوتيو كله تحديده ونقسم بين نقدر حيو شهرني ما أو ولا شقينه إن ده عينو بس بوردني كنت نوع عالم أو في سه ده عينو ضد شروق ميونة تلو ده وضمدن أفريقيا كاعتراف كهايستانا ده قهن عالمي جدا سنتوس كوس وقاريان سنتوسين وس وقاري لهاي marka arintii waxan in yar ku yara noqonaya laga yara dhawaajiyo ahad xidhi in heshiisii caalamiya ma gali karno oo de ixtiraafka ay naga maqan en waxan ku raacsanahay axmed waxaan ku noolnaa meel strategiga marka inuu ka hadlayno hawna afrika meel strategiga inuu kaga naala oo waxaanu nahay wadanka geeska afrika ha geeska afrika ma kan ku hadlayno wadanka yare population kiisa ama dadkiisuna ay ka kooban yihiin 3.5 million ama 4 million ay ka kooban yihiin baa nahay aad u yar en resource ka ay haystaan ama badda han noqoto ama badde xoolaha ay dhoofinayaan han noqoto ama badde beeraha yar yar ee gudaha uu dhex wareega han noqote marka inta la eegana waxaad moodaa in aynu runtii meel strategic ku noqono aan arinta runtii xukuumadan imika jirta ay qabatay arinkan aad ka dhawaajisay heshiiskan wadanka imaaraadka carabta iyo Soomaaliland ay wada galeen DP World maalgelinta dekada berber marka nimankan ku xeel dheer arimahan xiriirka caalamiga scholarska deewa weyn aydu arimahan ka wada xajoonaysan oo ka wada falanqoonaysan waxa arintani waxa ay tahay uun waxa furo u tahay ama ba step forward u tahay wadadii iyo heegsigii aynu lahayn ee aynu u socday كوز يونايتد عرب الإمارات وحي هشيس لقى شيء سومالي لا دي بي وول وحي هشيس لقى شيء وسومالي وحي مال قلنا سوى سومالي لا وحي وحاس أو انت صوب قول أو مليون أو دولار أو انفس منا يقلنا سوى دي كده بربا وحي تاسينا رمتي إنو أقول نقونا يسا إن قدهين هي الشركة هي عالمي هاي وويناي عالم كده انفس منكو إن ينو قسو دي ردان تربابو وحي نواركينا كينيا أو لو حن الله سمينا حرير قناسي سومالي لا oo ka safaran xafiis aanana Soomaaliland Ethiopia weyn warkayna waa dekedeni la imkay isticmaalaysa hadana marka de maalgelintii iyo de maalgelintan DP World ay timaado waxay noqonaysaa de cida yani ugu badan ay inuu shaqeyno consumerka ay inuu haysano inuu shaqeyno ayaa noqonaysa waxa maalgelintaas ka soo dhalanaya infrastructure-ki ismihi wadooyinka oo berberay la de sababa laamiyo weyn oo dhisanay isku xidma waxa ka dhalan kara aan xiriiriyo ganacsi oo dawladahan inala jaarkii de waxaan aynu haysano inay inala isticmaalaan marka arintaas runtii waa waxaan qabaa in ay tahay step forward wada aynu u socono xaqi aqoonsiga aan xaqi aqoonsiga si fiican ma gartay aan Idris marka uu tagay dadka ay xusay arintaas heshiiska soo tilmaam aad ku dabaqdid siyaasadda xukuumadda hadda talada hayso runtii moodidina arrimaha dibadda saad horo sheegtayba meelo farabadan haba saartaba carabtii meelo farabadan kala haato haddana waxa la sameeyay commission ama gudi ah aqoonraadintii oo runtii dad miisaan culus ka dhex muuqdaan oo siyaasiyiin hore ahaa arrimaha dibadda soo maray ku jiraan oo marka la eego diblomaasiyiin cid wal bada farabadan leh ee safiir farabadan baa la isugu yeero qaabkee loo qaadayaa baa loo sameeyay gudi la sameeyay in arrimaha siyaasadda ay badan baad ku tacaluuqday oo hawlaha wad u qtay maxay soo kordhinayaan baas leh talaabo iyo noocaas بسم الله أسؤال في عن رنتي قدي دا مركي لسنية أنا قاعد بني سوري وايو قدي مدح بنان أو كوميشنا أو إن هر بري هر الله سمية هيك بقى وأقول شيء غير هذه لكن سؤال شيء سويتي هو حوالي عبد الرزاق أو قدي دي مكوي بحنا وما عنده شو تبي تجين وحويا أنت هي وضع فريستان إن الفلنقيان
وأنا إلها ناشنال إنترستانتا قرنك أي مر وضل أبو سلاينا يا وحال الرهادين أيو وطمين صاحب أمي هشيس لنا هو يتوبي يو دمضة تاكي تشبوتي يو دمو كلا صاحبين وانا إن مركا ودمضة لغو بلابو ولي هو دمضة تاكا دلقنا بأينا غدا حيا إن يغا لغو بلابا أدو نسود وينا يا وايا يغا لفتو دريك هالي حلقا يابا هاديات كبلو دو een wadamada shisheeye ama galbeed ka kala hadlay in iyaga laftoodu ay si kala ku eegan walaan tolo maxaa halka waxa tagay gudidii ixtiraafsanayntii Soomaaliland waayo inta waa laga wada sheekaysanaya Soomaaliland way waxaan xusuustaa maani dhawey inaanu kaftamaynay oo scholar ahaaba waxaan ku wii een soo tuugan way ka sii dartay markii la ixtiraafay oo maxay sababtu saanu u falan qeynayna waxa nooga soo baxday in Soomaaliland jaamacad kamid ee Itoobiya barid wad lagu hadalhayay Soomaali laan hadii la ixtiraafo galay sidaas soo suudaan oo kala noqota marka wayney waxay nooga yaalaan oo inuu qornaa inaynu ka duwanahay aasaaska markii la siinayay ixtiraafka soo suudaan iyo markaas la dhisay inagu 25 year shan la tan sanno aan soo dhisin oo inuu ka duwanaanayna marka ixtiraafka la nasiyo marka gudida runtii aad baan soo dhaweynaya laakiin gudidaasi waa inay aad iyo aad ugu fiirsadaan meelaha ay ka bilaabayaan wala hadalada ay la soo gelayaan ay traffic ay ka raadinayaan gaar ahaan wadamada jaarka iyo afrika inay xoog ka saaraan oo intay tagi lahaayeen wadamada shisheeye qarbiga inay wadamada jaarka ah gaar ahaan wadamada horn of africa iyo east africa wadamada bariga isla wadamada afrika kuwa inoogu daran dadku tilmaamayaan oo kulanka ugu dambeeyay aad ogeyd eegid ay ku qabatay soomaaliya ku lahayd arrimaha ay kaga hadleen oo dadka soomaaliland aad uga cadhoodeen xukuumaddu in badan ka jawaabtay arrimaha noocaas sax waa sax weyn waxa jirta abdusaqow danileen imi ka wada ugtay Soomaaliya iyo Kenya waxa isku haystaan badii Soomaaliya waa tii qaadka joojisay soo Kenya oo doonaysay inay soo celiso qaxoontiga la dhaabiyo jooga Soomaaliya ee jooga halka markii hore waxay go'aansatay inay joojiso Soomaaliya markay ku yara adkaysay qaadkii ay joojisay iyada lafteediiba waxa dardar gelisay inay soo celiso dana lagu wada joogaan ba lagu wada xeera adduunka hadii ay aragto siyaasada Soomaaliya Kenya ay xumaato inaga dambe inoogu jirtay Soomaaliland dambe ku jirta marka lagu eegayo muraayada caadiga international relations ka ama xeerka caalamiga marka lagu eegayo marka in siyaasada aad dhinac walba ka eegto imika Itoobiya waxba ka socda qalalaasa ka socda cid iska weydiinaysa waxa uu Soomaaliland oo inta meel soo fadhiisato oranaysa war maxay nooga yaalay Itoobiya waxba ka socda wara scenario waa laga fikiraa haddii waxaas dhacaan maxay nooga yaalay ma jirto marka doodaha noocan oo kala runtii waxaan u dhigirgelinayaa waxa uu arrimahaas oo kala lagu falanqeeyo marka gudida ixtiraafraynta waxaan ku soo jeedin lahaa inay arinta ka bilaabaan Afrika oo ay sidaa u wadaan aan si marka Axmed bismillaah dhowr qodob oo ay saaxiibada yar dul mareen baan aniguna doonayaa inaan balina wax ka ilaahdo mid waxa weeyaan ixtiraafka muhiimka ah nagala baqayeen Cabdirsaaq baa sheegay iyo Xuseen iyo Idris oo ay ka hadleen ixtiraafku wax badan nagala ma maqan muhiimadda waxa weeyaan in wax mudda inaan inagu dhacay syndrome xanuun la ilaaha ixtiraaf raadis oo inaga mashquuliyay inaan arrimaheenni gudaha aan develop karayno wax badan aan ka qabsadno wataa udursago markaan aan samayno teenna gudaha aan xoojino waxaa laga yaabaa hadda istaraatiijiyada aan kula dhaqmano dal kasta oo jaarkeena ah inagu meel sala dhigno oodhanu fogsam Itoobiya dambe inaga leedahay inagu maxaynu ka leenahay Jabuuti dambe inaga leedahay inagu maxaynu ka leenahay wadamada aynu khaliijka aynu leenahay badda aynu leenahay dambe inaga leeyihiin leeshi kan u baahan yihiin maxaynu ka leenahay oo in mar horeba naqaano waxaynu ka doonayaa wax inaga doonaya hadda u naqaano waxa aynu imanaya waxa la heshiis mutual agreement waxa la raadinayaa in labada isku wadaarsanaa imanaya marka ixtiraaf kooxad boodo inuu markasta inagu leeno baahi ixtiraaf baan haysay aynu aynu dabacsano Itoobiya u dabacsanaano cid kasta u dabacsanaano wax kan u dabacsanaano waana baahi ixtiraaf baan haysay baahi ixtiraaf baan haysay inagu aynu ku baabaayno moogta taswa taswa ixtiraafku haddii aan aminaan wax badan naga la maqnayn saad sheegtay Taiwan oo kaliya ku xulo dalalka dunida wax badan baan qabsan karnaa oo keenna gudaha aan marka aan waxaan oran lahaa detail dadka reer Soomaaliland aqooyahan iyo siyaasi iyo mid kastaaba inaan focus keenay inta badan ka saarno traafika qodobka labaad waa South Sudan baad soo qaadeen South Sudan xaaladeeda iyo isku mid manihin haddii la ictiraafiyo hadan la ictiraafino South Sudan dad u diyaar garoobay inay dowladnimo noqdaan may ahayn dad dibadda laga riixay dowladnimo iyagu u diyaar garoobay oo usoo bislaaday oo
maamulkeedii yeeshay oo maqrasa oo baahideeda ayaga haysay may ahayn waa lagu boos kareeyay wana tamaanta ku adarkaysay inaanay aanayna handle garay kareey marka waxaan maalmi wax wadaagno wax iyaga sifa ah waa aan wadaagnaa ma jirto iyago wax waa wax loo sameeyay qof hadii wax loo sameeyay de ma garan karo values-kiisa talabaad ee saddexaad waa ku dhici tarafaynta way fiican tahay in la sawirto gudyada tarafaynta anigu dhinac baan kasoo horjeedaa laakiin way fiican tahay in la sameeyo inay sameeyaan qorshe qaran oo lagu raadinayo ictiraafka oo ay tilmaamaan meelaha aynu noogu haboon inaynu ictiraafka aynu keenayno rusiga hadda wadaan baan u malaynayaa gudaha way ka dhameeyeen xisbiyada way la kulmeen saxaafada way la kulmeen malaynay soo saaray laakiin markaa jabuuti tagayso ilaa hadda malaha xog ururinta unbay wadaan kanaugama baahrin aynu aynu kel laakiin waa inaynagu isku tashanaa dadaad xataa consultants u baahan tahay dad experts adduunyada wax ka soo ahaado kale oo ma yaqaano waxaan la yidhaahdo international relationshipska inaad u yeedhato tado maxaad lagu kordhinay waad lagu kordhinaysaa in la yidhaahdo ahay marka anu waxaan is leeyahay inay horta igu sameeyaan balaan ay sameeyaan qorsho qaran oo lagu raadinayo ay ahayd oo ay ka horreysiyaan inta kale waxaan leeyahay anigu oon mar kale ku celinaya waa runtii idris marka inagu aynu intereskeena aynu ilaashano baynu kula dhiil garayn karaynaa kuwa kale inoo gabagabadii taagan halkaas markaas soo wareejinaya intaad raacinaysid iyo hal minido halka asbaacyadasa bismillah foreign policy tool markaynu ka hadlayno ama diplomacy bay noqonaysaa recognition kuwan marka anugu waxaan qabaa in marka hore institutioniska dawliga ah iyo nidaamka gudaha la adkeeyo san marka hore ku bilaabay taa marka la xaqiijiyo la isticmaalo arrintana maadaama arrin laagala tahay ama arrin sharciyadeed la adeegsado markaasi dad aqoonta iyo scientific analysis iyo waxaa sameeya oo saaxiibo la abuuro oo muxuu ahaayey wax isku xidhan oo siyaasad national policy sidii axmed dow sheegay siyaasad qaran oo markaasi in hagaysa ay jirto oo la xaqiijinayo dee muddo iyo duration iyo xilligeedana priority la siiyey balse xaqaa'iqa dhabtaa laga bilaabo gudaha in la adkeeyo aday tahay dhaqaale iyo bulshada cabdirasaaq waan ku raacsanahay markii hore inuu hadalka kusoo bilowno siyaasada arrimaha dibadda waxaa u sala siyaasada arrimaha dibadda gudaha waayo haddaad adigu kala daadsan tahay oo sharcigaagii iyo human rightskii iyo wixiiba ay kala daadsan yihiin cidina ku ictiraafi mayso laakiin taasi waan ku raacsanaho inaad taa adkaysa dowladdaadu waa adag tahay xuduudaha intaynu leenaho dhan adkaynaysa rule of law-gii aan soo sheegay shuruucdii lagu dhaqeeyey xukuumadda iyo shacabkaba in la adkeeyo accountability iyo la xisaabtankii saddexda qodob horta markaynu adkayno statekeeni guduhu wuxuu noqonayaa mid dhisan oo imika u bisayn laakiin dee in lasii xoojiyo qodobka xalka aan ku darayaa waxa weye marka la raadinayo ictiraafka axmed baa kala waajiyey in wasaaradda arrimaha dibaddu maadaama iyada loo xil saaray ay uruursato xog fara badan u yeedho aqoon-yahano la wada fadhiisto hadduu qoran yahay review lagu sameeyo oo danta national interestka la qoro danta qaranka la qoro wadamada caalamka ka leenahay wadamadaa waaweyn ee reer galbeedka markaan lahaa yaan lagu bilaabin wayna u baahannay iyaga waayo iyagu waxay riixaan ubaa inta badan socdaa laakiin inaynu saaxiibadana badsanno dowladaha had iyo jeer aynu leenahay isbedelayaana dowladdii hore saaxiibadii ay samaysay in lasii adkeeyo oo aan bartaa lagaga tegina saaxiibo kale aan la samaysan saaxiibo kale in la samaysto waan soo dhaweynaya laakiin saaxiibadii hore la sameeyey in la sii adkeeyo anigu halka halkaasan arkaaengineer xuseen aan mid taydii hore arrintii maalgelinta anin yar raacsade waad iga qaado dee waan ku ixtiraamay runtii waynu arkaynaa barnaamijka maalgelinta ee dekedda berbera haddaba hal qodob ayaan runtii talo ugu soo jeedin lahaa dowladda oo amaba aan talo ku siin lahaa waxaynu u baahannahay sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn maalgelinta dekeddeena berbera laynoogu samaynayo waynu arkaynaa ethoobiya waa waddan aynu xidhiir ganacsi leenahay laakiin xidhiirka ganacsi aynu leenahay markaynu inagu eegno ethoobiya 8 milyan oo dollarba bishii inooga taga oo kaash inaga bay kaash ahaan inooga baxa qaad baana inoogu soo xarooda waxaynu u baahan nahay ethoobiya waa dadka dekadeena dadka isticmaala dowlad dekadda oo sheer bay ku leedahay si wasiirka qorshayntu runtii dee kulan aan ka qayb galo loo qabtay habeen uu noo sheegay in inaguna bal aynu ka yeelano waddo kale ethoobiya ma laha bad inagu laakiin bad baynu leenahay
inaguna beerash aad ma lihin intoo biyo beerash aad bay leedahay xiriirka ganacsi xagga aynu ka sameeyno in dawladdu marka talada aan qaba ay tahay in dawladdu ganacsatada ay ku dhiri geliso in aynu maalgelin ku sameeyaan in warshado ama bashirkado kaluun la sameeyo oo kaluunki iyo the resource keen badda aynu kala soo baxno aynu marka Itoobiya ka uga iib geeyneyno kaluunki iyo milixdi halkaas marka dakhli iyo dhaqaale badan ayaa dawladdu iyo shacabku iyo shaqaabu برنامج أنا بقول ده هان سكولرز كنا قانتن ده لأن يرادن شام على هك صوب حي شام على هديك ده إللي تكى قانت الوتريو إن لا كلن ترى هذا يهد بروح إنه هاي نواه واحد عصومي يجلس كده برنامج من عصومي دونا هذا اللي راح هو لا دود بيقول لك أنا كنت عصومي أنا أبغى يقبل مرة هذا إسكتش ولن يد نجدد ويا له طي قرش عدو لسلوجي هاي ورنتي أنا مدا أن أرنتي أدو تبيون صاحب كي كلاسي منعي أرنت جودي ده هذا بعنو صار نقبل gudidu waxay isugu jirtaa sidii aad sheegtay dad siyaasadda marka la leeyahay aqoon badan u leh oo safiiro diblomaasiyiin soo noqday aan xiriirka caalamka marka la eegayde waxa ku jira Professor Ahmed Ismaaciil Samata Dr. Adnan Aadan baa ku jirta Awil baa ku jira wasiirki maaliyadda uu dambeeyay Bob Yusuf Dacala ku jira Faisal Cali Waraab baa ku jira gudidii xisbiga aan ciida marka dad noocaas waxay isugu jiraan aan runtii aqoon ahaan bidayno in des leenahay arrimihii xiriirka caalamiga way ka dhisan yihiin aan gudidaas runtii waxaan qabaa in aan saaxiibada kula raacsanahay in hawlgalka ay qabanayaan ay gudaha ka bilaabaan ay dadka bal wax u sheegaan waxaan ay doonayaan waxay hayaan waxay u baahiyeen lagu soo kordhiyo iyo meesha ay doonayaan aan doonayeen wax ka bilaabno waxaan wada doonayna oo qof waliba waa safiir adigoo oo Cabdirsaaq oo saxufi safiir ma tumeel la nuta safiir baynu wada nahay waa waxa jira wan goolayn wada leenahay marka aan gudidaasna runtii waxaan qabaa fikir wanaagsan ayay ahayd ama talaabo wanaagsan oo ay ugu madaxweynuhu ku dhaqaaqay waan inuu ku hambalyeenayna ama ku amaanayna gudidaana waxaan qabaa in qorshacad ay yeelato haddaba waa inuu soo noqono muxuu xalku noqonaya guud ahaan sawirka ama doodeena caawa aqoonsiga loo mari lahaa ama doodeenu ay ku salaysnaanayso in aynu badino xiriirada aynu la leenahay amaba xoojino wadamada jaarka amaba ganacsi ha noqoto amaba nabadgelyo ha noqoto amaba ganacsi xiriir siyaasadeed ha noqotee in aynu xoojino iyadana xiriirka arrimaha dibadda soo hagaajiso waad mahadsan tahay axmed maxamed bismillaahi raxmaani raxiim anigu waxaan leeyahay horta waan arkaynaado bacda kubo qarni لا تصل ندريه بينما أقوس حلو في رمضان والسياسة كل دول نوع صوم الناي أنت أنا واحد لا تو أقوس يكيد وبان روحنا إنه كل ما رسالة كدول باشر تو واحد شت حبا دول دي ماذا لو أقوس واحد كملا أود بالتري أولي هذا لا هذا military power كل بدل كولي واحد كملا هاي قيب لو أقوس دول وترت إنه واحد قتل خلي لو تقول كل هالشيء محاضر وحكى قروح بدل الباس اللي يعني يفسمت كفرح بدل الكليسين إن إنه وضمات كل بني لارو ريبلو كارن لاقو سو كارن بدي أمان بقى عونه إن الميل تريك بس بيلك صم إنه الميل تريك الخروق عنه لما في عيدا ما نقول يا عيدا ما ده وضع عيدا ما هكلا ببلش مو فيا هو كاره هاي سطر نوع هاي سطر هو كاره هاي سطر أنت وليه هاي ده خروق عنه way ogyihiin dunida in markasta halkaas ay maayso xalaga yaab maanta inta aynu haysanin dunida inay ogyihiin waxba la iska ka tirdiin islaan with no time at somana yaa hadii la rabo in la qabsado ama la dalka lagu qabsado ama ay amiso ma kugu soo duusho inay with no time bay kugu qabsan karto marka waxyaabaha international foreign policies ka marka la dhigayo ee dunida la eegayo waxyaabaha lagu dhifaa garee state ka existence dowladnimo waxyaabaha ka mid tahay military power ka mid ah dadka military ga awooda military halkaan ka dhex galay waxyaabaha aqoonsigu ku xiran yahay ba ka mid tahay in military la dhiso haa
فارح ولن عاجي مدينة مركز فردية سيدو كري إدريس عبد حرسي يجنا الحسين إبراهيم بوني يا أحمد محمد إن عمر نمان تود باها أربعين دلابات إن قندونا إن مستر تريش سمال لأن جدي هذي دلك كدي عريان ولبا دلك وصوب بها وقيمة وين الله بهنا ويجي لفت الكود واحتراف كم من قنيشنا على تكاسس نوح نقص وشكيني وعن يجنا دقو ما علني أخيرة برنامج كان يسكت بريدين على كمرضها زي أدرك سوى عبد عمر جبريل سيدو كلو حسنا حسن يجنا حسن بن روما يسون إن عوضت كي مستر كوردن ودي باهنت وقاس يصدق يا أحمد غرشي أخيرة سيا دمان تدبودي إن ده برنامج كان كلا على كل ميدانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.